بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن وناسن داوديال هل كان واشب لطيفي قدوبة دا ورقان دينينا وحكامي دا مداح دا مامور قبل جدا هير شبال لأي قل مدو قومان تكو جهن مقالة دا بيدا بي حرن تو قبل كباي على شباب وير علسكو قادة دقمدا بل عد قبل كشبال لها دحي يا مامور كدقمدا ورقا سو ساري فافاهينا كردوان او كسو بحايا عرون اسكو قوسا هوكو قريوتي قرح كرد عاي ديگان كا غوف قدود بورا يا قبل كباي مدحوينها مامول كا بودلان وشاعيين يساقو لها عراكتي دا شراركي كرد عاي مغالدا دوسو مرابع عاسمة دا قلمدو ايو قناعسة دا الصومالية او لغو ديلي ودن كا كونفور افريكا قوضا بدا اسيا كوكالي اياتكو داوة دوتان واركا شبالة تيفي وديار قروبا فافاين تورر كاسي او دمستران. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsa danahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. وهل قيمة دميس كرالي كاليسة تبانك بوكيير اي اوغو سرعيسة مغالة دا مقتشو كو ايبسا بوك تيكيت اما كو ديك هوتيل دايما مسكار سيدو كالوحوكا فوغين دونا عداديس كستو كا قبسان لها فيال كدير اي بانجيا دا ايو ان آد كاش عدانا قاواتو كاديغا دايما مسكار وهل كاغا داقالة سيادو هاشا دايما مسكار بوقالان تكو غدو اي اي بي اس بانجي او كفورو اكون كانا دالبو دايما مسكار ama booqo www.ibosbank.com. Waa talaado taariikhdu ku aadantahay 8da bisha 9aad ee September sanad 2020ka. Daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in saaka aruurtii hore weer culus ay kula jarmaadeen dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab waxaana xigay dagaal toos ah oo dhaxmaray Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda. Maamulka degmada Balcad ayaa sidoo kale waxay ka hadleen qasaaraha ka dhashay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen degmadaasi. Faahfaahin kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan weerar culus oo dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab saaka aruurtii hore ay ku ekeeyeen degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe, kaas oo xigay dagaal fool-ka-fool ah. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac uu dhex maray iskahorimaad muddo socday, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay inuu jiro khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh, balse aan si dhab ah weli loo xaqiijin karin inta uu gaarsiisan yahay. Xarakada Al-Shabaab oo warka soo saartay dagaalkaasi ayaa sheegatay inay la wareegtay qaybo ka mid ah degmada sida xarunta maamulka, isla markaana ay xabsiga ka sii deystay maxaabiis fara badan sidii hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, guddoomiyaha magaalada Balcad Qaasim Cali Nuur oo u warramay Shabeelle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sheegashada Al-Shabaab ee ah inay qabsadeen degmadaasi. Qaasim ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerarka uga yimid Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in dib loo sakiyay Al-Shabaab isla markaana dagaalka xooggiisu uu ka dhacay duleedka magaalada. Radio Shabeelle waxay sheegayaan wax kama jiraan waaye degmada ay ciidamada amniga ciidamadooda feeran socon ay gacanta ku haayo. Haddana cadowga sii beegsay ilaa jabkiisii waxay cabada ka dhex socotaa beeraha baniga baalooyin ka dhacaysa Waladmooy, wayna soo ajarmeen. Insha Allah waqti dhowna waxaan hay-adaha amniga ay la wadaagi doonaan wixii laga qabtay iyo wixii dagaalkaas oo ka dhacay. Laakiin waxaan cadeynaynaa degmada taa ka kamideedaysan soo gaarin difaacuga hore inay ku fashilmeen dhaawacoodii meedkooda insha Allah waqti dhowna soo bandhigi doona. War iyaga ka soo baxay waxay ku sheegeen inay gudaha degmada galeen, maxaabiis badan ay sii daayeen, maamulkii aad ku shaqaynayseen ay la wareegeen. Wax kama jiraan waaye aniga hadda kula hadlaya jooga degmada, meeshii cabada ka dhacaysa jooga oo furunta magaalada, waa maqli kartaa gaarina inaa wado. Aniga dagaalka hormuudka cadowgaas insha Allah waa ku jihaadeynaa. Waana dad ilaah subxaanahu watacaala dintiisa iyo ummadan been ka sheegay oo khawaarija insha Allah kii laga qabtare waxaa loo waafajin doonaa sharciga. Kii gooda gale fakadan insha Allah ugu hirima doona gooda ka dabgeli doonaa dow ilaahay ira. Haddama waxaad leedahay degmadii Balcad aniga joogo Al-Shabaab lama aysan wareegin degmada Balcad aniga hadda ku sugan, waxa ay baahinayaan wax ka jira balaha.
xaaladda ayaa haatan deggan waxaana degmada ku sugan ciidamada milatariga soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa ka wada halkaasi sida ay warinayaan dadka deegaanka. inta badan degaalyahanada al-shabaab ayaa weerar gaadmaha ka fuliya waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. dhinaca kale waxaa faahfaahin dheeraad ah laga helayaa caruur isqoys ah oo ku geeriyooday qarax miino ka dhacay deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya lagana soo doortay deegaankaas ayaa Shabeelle uga waramay sida uu qaraxu u dhacay iyo khasaaraha guud ee ka dhashay. Cabdiqadar Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ayaa waxay ku soo waramayaan in deegaankaasi shalay gelinkii dambe uu ka dhacay qarax miino oo galaaftay nolosha lix caruur ah oo laba ka mid ah ay isku qoys ahaayeen. qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay nawaaxiga goob ay ku sugnaayeen caruurtan waqti gabalicii shalay ku ekayd. lixda caruurka ayaa waxaa la sheegay in dhammaantood halkaasi ay ku geeriyoodeen sida uu Shabeelle u xaqiijiyey xildhibaan Aadan Ibraahim Dhaayo oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanka Goofgaduud Buurey. min garaaba arday hal hadda oo todobaadkii todobaad garaabo si oo kale tabari ahayeen laakiin iyo min qurubatay hal ku soo laabtay baaqe hal way hal waa garaabo sili in sheegay dadkii arday in sheegeen hata bayda u laan qaadi hata laan qaadi baabuurka baataa adiga ugu soo kalaay hata laan qaadi asin garaabo waa meel aan maalay maktabka jatay min ay mid doona la wacnam laakiin sidii in sheegatay hay'adii dadkii hadda aadan leeyahay rajaxay waxa maxda laakiin taas min ma sheegnaa hataa qaala maxay shay garaabo wanaagsan ahaan waalidka arday caruurta dhimatay labada wiil ee hata la hadalay wali in sheegatay ilaa dadkii kale deegaankana nin kale oo diyaar nin sheegayo inuu sheeko iyo qaadano arday walaam caruur waaye arday kale dheereeno arday shiidkii waa qaadan arday ka qaray heli ku xogan mal in sheegay hata shiiraga taalam sidda badan mal ka qaadan iyo ku dhogan mal in sheegay inuu qaadan bannaan dhigan hata shiidku dadka dhogan mal in sheegay waay laakiin inii meelaha ay tiin bambaay tii bakshada day hor malaabta al fariin ma karmeer ilmaha ka hibsho ka duqa ka dhalay yelay wala hibsho ka laaru yelay shaway mudaa hata qof aad ii dhimay ma hata hibsho inii geeru arday ka dhalay taa marayaal iyo unka galeen oo dharkii unka jari geeru ka shoo dulli wala ka rugu hata li shaway wadaba ta eriga ixana istamaale marmi nimankan shabaabka mar galeen marmi dawladda markii ay deegaanka Goofgaduud Buurey oo dhacdadan aad ku xanuun badan ay ka dhacday ayaa laba toddobaad ka hor waxaa si buuxda gacan kooxinta deegaankaasi uga baxay ciidamada milatariga markii dambena waxaa deegaankaasi la wareegay xoogaa ka tirsan Al-Shabaab. markaana baydhabo madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa saacadaha soo socda ee maanta waxay ku wajahan yihiin magaaladaasi waa xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. wararka ayaa sheegay in baydhabo ay shir wada tashi ahay kula qaadan doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta Gareen ilaa lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle TV u sheegay in shirkaas lagu gorfeyn doono xaaladda cakiran ee dalka gaar ahaan adkeynta qodobadii ka soo baxay shirkii dhuusamare saddex. sidoo kale ammaanka ayaa aad loo adkeeyey iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay wadooyinka baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. socdaalka waariya qoorqood ee baydhabo ayaa ku sugaadaya xilli haatan Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo wada hadallo la leh dowladda federaalka si xal mideysan looga gaaro arrimaha doorashooyinka ee 2020 ilaa iyo 2020. dhinaciisana madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Maxamed Danni oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu isagu lahaa aragtida shararkii ka dhacay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. waxa uu sheegay in ujeedadu ahayd in laga wada hadlo xaaladda dalka iyo doorashooyinka si xal looga gaaro. Sakariye Axmed Muuse Carab ayaa warkan faahfaahinaya. madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u qaadacay ka qaybgalka iyo qodobadii ka soo baxay shirkii wada tashiga samareeb saddex oo madaxda maamulada Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya ay ku saxiixeen heshiis ka koobnaa 17 qodob oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka.
madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlayay kulan lagu soo dhaweynayay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa soo hadal qaaday shirarkii dhusamareeb, waxaana uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ay soo bilaabeen gogosha dhusamareeb isla markaana ay ka qayb galeen shirarkii dhusamareeb 1 iyo 2, waxaana uu tilmaamay in iyaga oo ka maqan gogosha micnaheedu in aysan ahayn in la furo shirkii dhusamareeb 3. Waxaad ogtihiin fariimaha halka waxaa ka baxay dhusamareeb, haddii dhusamareeb in la tago ragga hadda naga maqan awalba wada joogi jireen, horta aniga Axmed ah sabab u ahayd dadka maqoro dhusamareeb yimid annaga ahayn saaxiibadan, hadda waa maqan yihiin, waan u sheegaynaa inta badan in runta laysku sheegaa fiican. Dhusamareeb 1 dadka yimid annaga ahayn, 2 annagaa joognay, 3 dadkii gogosha dhigay baan ahayn. Haddaan ka maqannahay horta weli nooma furmin annaga, hadda waa furantay dheen, laakiin anaga weli waaba noo furanta, maxaa yeelay gogol aan annaga wax ka lahayn, gogosha wax ku leedahay, xataa haddaa maqnaato waa lisla sugaa. Marka hadday cid laabta ay jirto annaga ma ogiina, hadda ciddaasa la weydiinaya horta, laakiin annaga waa noo furanta. Ulajeedadeedana waxa weeye dan Soomaaliyeed in looga tashado, waan qabnaa oo marar badan baan siyaabo kala duwan u sheegnay oo dhusamareeb 1 iyo 2 ay ku soo baxday in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, in mid laysla ogol yahay ay dhacdo, intaas waa lagu celceliyaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa hoosta ka xariiqay in xaggooda uu weli ka furan yahay shirkii samareeb, taasi oo u muuqanaysa in madaxweyne Dani uusan ku qanacsaneyn waxyaabihii ka soo baxay shirkii samareeb 3. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa Muqdisho u jooga ka qaybgalka shirka wadatashiga ee lagu wado in ay la yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo lagu falanqeyn doono arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabihii ka soo baxay shirkii wadatashiga samareeb. ugu dambeyntiina wararka ka imaanaya waddanka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in xalay saq dhexe muwaadin Soomaaliyeed lagu dilay gudaha dalkaasi. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Xasan Jaciilow, kaasoo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kale wararka ayaa sheegayaan kooxaha burcadda ee marxuumka ay ku dhex dileen goobtiisa ganacsi ee ku taalla magaalada Port Elizabeth, kadibna ay goobta ka baxsadeen. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa sii xoogeysanayay weerarada ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi. Gudahan daawadayaal, warkii aad kala socoteen Shabeelle TV, xilligan waa naga intaa. Waxaa idiin waramayay anigoo ah Cabdullaahi Cismaan Cadaani. Warkankiisa xiga intaan kulmi doono, nabadgelyo. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kuu yahay dumarka, waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga, ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba, ku tukaamayso suuqyada, dukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis, ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Wuxuu qiimo dhimis ku raali gelisa 10 buku yar ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho, ku iibso buug, tikit ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka fura akoon, kana dalbo Diamond Mastercard ama booqo www.ibosbank.com.